waxaan ku wargelinaynaa laga bilaabo taariikhda maanta oo 28-kii bishii 8-aad 2024 saacadda 4-ta galabnimo marka loo gaaro in la joojiyo dhammaan socodka gaadiidka iyo dhexmarka ee magaalada gudaheeda. waxa mamnuuca sida la sheegay gaadiidka isu socodkiisa 4-ta galabnimo laga bilaabo ceergaabo gudaheeda weeyaan. magaalada ceergaabo 4-ta galabnimo waxaanu joojinay isu socodka gaadiidka iyo dhexmarkiisa ilaa 7-da subaxnimo. intaa wixii u dhexeeya gaadiidka la arko ciidamada ammaanka dhammaantood, ciidanka qaranka milatariga, boliiska, asluubta, ciidamada badda, dhammaantood waxay ku amran yihiin inay xereeyaan. bismillaahi raxmaan raxiim. ilaahay waa mahadle ugu horeyn. marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan waayeelkii isxilqaamayay ee nabadgelyada ka shaqaynaya. waxaan marka koowaad tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka koonfurta sanaag. waxaan leenaa ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiin ha inaga siiyo. waxaan sidoo kale tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay ceergaabo dhexdeeda. marxuumiintaas ilaahay baan u weydiinaynaa iyagana samir iyo iimaan. waxaan ugu baaqaynaa bulshada deggan magaalada ceergaabo waxayna deeqayeen ugu filani waa nabadgelyada. waxaan ugu baaqaynaa balaba balada ugu horeysa baa ugu yar inaynu nabadgelyada ku faraadayno ilaalino. waa ogeydeen marxalado badan oo adadag oo qadhaadh baynu kasoo dabaalanay. ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu fidmo intaa inu ugu joojiyo. waxaan dhammaan ku wargelinaynaa waayeelka isxilqaamay ee nabadgelyada ka shaqaynaya ee beelaha warjacle iyo warsangeli iyo dhammaan beelaha kale ee gobolka degan, hadday tahay gahayle iyo hadday tahay juraahiil. dhammaantood waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalka nafurnimada leh ay ku jiraan. hal weel baynu ku wada fadhinaa. halkaa weel aynu ku wada fadhinana waxaan rajaynaynaa inaynu wada badbaadinno insha allahu. ka dowlad ahaan gacantiina koowaad baanu noqonaynaa, waana idinkala shaqaynaynaa wax walba nabadgelyadu ku islaaxaysana meel baan uga soo wada jeesanaynaa. akhiiran waxaan ku wargelinaynaa go-aamo guddida nabadgelyadu soo saartay oo laga maarmi waayey inay noqdaan arrimo buddhig u ah nabadgelyada gobolka. waxaan ku wargelinaynaa laga bilaabo taariikhda maanta oo 28-kii bishii 8-aad 2024 saacadda 4-ta galabnimo marka loo gaaro in la joojiyo dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dhexmarka ee magaalada gudaheeda. waxaan ku wargelinaynaa oo si gaara usii calaamadinaynaa inay mamnuuc tahay in saraakiishu kaxaystaan gawaadhi bareefada iyo dhammaan ciidanka khaaska ahiba ciidanka dablayaasha iyo guud ahaan ciidankuba inay kaxaystaan gawaadhi bareefada aan ahayn gaadhiga dowladda. waxaan sidoo kale mamnuucnay dhammaan isu socodka gaadiidka aanay ku jirin gaadhiga ambalaaska iyo booyadda. 4-ta galabnimo wixii ka dambeeyay ciidanku waxay amar u haystaan inay qabtaan isla markaana la xidho saldhigyadana la geeyo ciddii lagu arko ama awaamiirta u hoggaansami weyda. dadka magaalada ceergaabo waxaa lagu u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadgelyadooda ilaashadaan. waa ogtiino magaalada fidmada ay kasoo dabaalatay iyo marxaladaha aynu kasoo baxnay xilligii ugu wacnaa baynu ku jirnay. mushkilada yar aynu ugu soo kordhaynayna waa suulinaynaa, ilaahayna wuu inala qabanayaa, meelna uga soo wada jeesanaynaa. dhammaan saasaan bulshadana u sheegayaa. ka guddi nabadgelyo ahaana aad iyo aad baan waayeelka mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaynaa. gudoomiyaha gobolka arrintaa uu sheegay waa go-aan ay gaadhay guddida nabadgelyada ee gobolka sanaag. ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu rabshada abuurantay ee bilaabantay noo fududeeyo oo naga xidho oo noogu bedelo nabad. ilaah baan weydiisanayna. sidaa uu sheegay guddoomiyuhu waayeelka waxgaradka mutacalimiinta aqoonyahanka dhammaantoodba iyagoo hawshan ku jira waxaanu ka codsanaynaa inay dadaalka nala wadaan ilaa nihaayadiisa halka ugu dambeysa.
إلهي ما نخاشرنا إنه نلغبته وهوشا سي سنغتر قلي أيوغب سونتو دل ذنبي يجباتنا عن أيالا إلهي ما ويتسنينا وحنو لأن هاي دمان إددكي كل انتي شغاغوين كهدر دعاي أما عرقابة قدية ده النقضان أما قوفي إيريا ده النقضان أما ملك ده النقضان وانو تعسيننا وحنو لأن هاي إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي جنية رحمة السيئة دمان تود براية يديق يفتنظنا إنتا الله إليك جوشي إنتا كبعدي قضبضا برسابكو أخري وقوان قدي وانفونا يعني إن شاء الله تعالى ويلك بيلها غير عرقا ودمان تود إلي نقل الشقية بندورنا وحممنوع سيد الله الشيغي gaadiidka socodka kiisa 4ta galabnimo laga bilaabo ergaabo gudheeda weeyaan magaalada ergaabo 4ta galabnimo waxaanu joojinay socodka gaadiidka iyo dhaxmarkiisa ila 7da subaxnimo inta wixii u dhaxeeya gaadiidka la arko ciidamada amaanka dhamaantood military ciidanka qaranka militaryga police asluubta ciidamada badda dhamaantood waxay ku amray yihiin إن حريان جديد كا أفرت قرب نمو إلا تضبط وحيد نقدها قسمية وصعنية هدو سركال وتو هدو أسكري وتو هدو مدحد ولديد أو شغالك لوتو لما أنتوا دوا لقى حريانية حنفرنا ضد كاس إن الله قدي بعطون وأوامر تا إفليان سيدا يقد جنب بتجلب وصباح ده إفليان أيام نمارك تي كعد سنة إن إن الإفليان وحكله أو كرب انت كسو هريسا وان حسينا بويدها بيها يددك ورامينا يا يقوى شغين كرام وحكا لو شغين كرام باورت عافماتك امبلاست يوحي لمدا عيد كستا وامن شغل كله قاديد امني والدولة ديد اما عيدك قرن كله يهي اما عيدك يلا رضا حيبيو اللي يهين اما اسلوب تولي هاي اما بليس كله يهي كلية يا نغنغاق وفسحان يا وقت يالا شيء dadweynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku codsanaynaa inay nagu taageeraan oo ay nala fuliyaan awaamirta gudiga nabadgelyada ka soo baxday iyadoo ay danteena wada tahay iyadoo ay danteena wada tahay wax weeye gaadiidkaasi sidaas ku xayiran yahay waanu ku joojinay